wiilkayga caqabad iyo waxay ugu bilaabeen dhibaato iyo shu iyo faquuq ninkan waa nin la garanayo xasan saciid jubaas leedada anay ogaaday maxamed suweer ah dadkiisa waa la garanaya anigu waxaan haysa qabar iyo nisbana waxaan dhe reerkiina ayaan weejisanaya reerkoodan aan dhe waan weejisanaya inaad iskuursano heerka kadibna way diideen waxa taaya anaga kuma garanayno ay dhaheen marka labaad iyo marka saddexaad suxun iyo dileen indhaha laga xiray gabadh walaasheed baa laga dhahay soo qaad midi indhaha laga xiray waxay rabeen inay qowracaan waa 8 sano oo nolol silic iyo saxariir ah iyo ciqaab bini'aadmi la marsiiyo midii ugu darnayd jacaylkii macallinnimada ka soo bilowday balse dabcan maantay murugada maraya oo taagan xasan iyo faadumo iyo labadooda ilmood dabcan waxaa lagu faquuqay haybtooda gaar ahaan xasan taas marka aan niraadno waxaa maskaxdiinna ku soo dhacaya dabcan qabaa'ilaadkii inta badan ka tirsan jiray dadka kale ee soomaalida faquuqa isirka ah laakiin waa sheeko kale oo ka duwan faadumo xasan cali waxay sheegtay in reerkoodu aysan marnaba la rabin xasan siciid jubaase oo ah macallinkii ay iskuulka isku barteen taasina waxay horseeday in labadooduba ay dhaxlaan jirdil iyo xarig milkayga caqabad iyo waxay ugu bilaabeen dhibaato iyo eryasho iyo faquuq oo ah nin aanan garanaynin meel uu ka yimid iyo cid uu yahay ma rabno ninkan waa nin la garanayo xasan saciid jubaas la yidhahda anay ogaaday maxamed suweer ah dadkiisa waa la garanayaa waxaas nama maraysaa lagu dhaha waxaas wax nagu socda maaha ma rabno markaad aniga waxaan qof dad isjecel waxaa layidhi haddii aadan amarkeena qaadanin waxa kugu dhacaaday adaa ka sheekeyn doono soo aniga waa madax adeegay kadib waxaa bilaabatay in ay isticmaalaan xoog oo ah in isagii ay dilaan laba mar mar saddexaad xitaa way ku dileen laakiin labada mar ugu xumeed ay si xun u dileen aniga waa marna waa lii dilay markaaseyto waxaa lagu xiray meel cilaaja lagu xiray waa layidhi ma waafiyo markii labaadna guriga dhexdiisa ayaa silsilad lugta laga xiray oo intaas abuse iyo dil iyo garaac baa lagu hayay marka waan isla cararnay labadeennii waxaan aragnay inaan meeshan aan nolol nool taalin oo nabad ugu noolaan karin oo isaga loo hanjabo lo yidhi mar kale haddii gabadhaas lagu ag arko kow ayaa laga siinayaa jabuuti baan tagnay jabuuti waa dad dowladda muxuu ahaa dad meesha xilal ku hayo oo aniga reerkayga isyaqaanaan baa loo diray oo layidhi dadkaas ha la soo qabto anigu waxaan haysaa qabar yunis baan ahay marka dadkii halkii waxay noqotay haddana in aan ku noolaan kari weyno oo dad la raadiyay aan noqono sida dad dembi geystay oo kale dad isjecel oo laisku diidaa faquuq dartiis oo haddana dembi sheekadooda laga dhigayo marka anaga waxaan tala ku gaarnay mar haddii halkan hargeysana dhibaato nagula sameeyey halkii kalena dad noola soo diray in aan meel dadkaba ka dhoweyn aan ka cararno qoyska faadumo waxa ay diideen inay gabadhooda la aqalgasho shaqsi ay u arkayeen in haybtiisa uu ka been sheegayo bacdamaa uusan dhaqan ahaan u shabihin cidda uu sheeganayo haddiise uu yahay xitaa reerkaas aysan marnaba doonin xiidnimadiisa taasi waxay ku kalliftay lamaanahan inay iskula baxsadaan meesha ay ku nool yihiin qoyska xasan siciid jubaase waxaase ka hor timid xaalad middii hargeysa tiri iqarso iyadoo markana la faquuqayo reerka ay gabadhu ka soo jeedo soomaaliyaan ka baxnay annagoo weliba xagga dhulka marnay xuduudda kenyaan galnay dadkoogii oo markaa kenya iigu sheegaan u tagnay oo aan ka filayay markaas soo dhaweyn iyo wiilkan maadaama dil iyo xarig iyo faquuq dhibaato badan ula soo kulmay ani madaxayga uu kula soo kulmay anigana isaga madaxiisa aan dhibaato badan iyo xarig iyo dil aan kula kulmay oo labadeenna waxba noolama reebin kala hara darteed waxaas lahaa markaan kenya tagay dadkan dadkiisa ah ayaa kusoo dhaweynayo oo ka meero wixii kusoo maray ahaan dhibaatadii kusoo martaa lagaa meeraya oo ninkaagana waa lasoo dhaweynayaa baa waxaan aragnay dadkii inay waxbana soo dhaweynaynin aynan wax soo dhaweyn ah ama wax damqasho ah wiilkii oo nabra ka muuqdaan oo xitaa faashado u xiran yihiin wax soo dhaweyn ah looma samaynin markii xaggii aan dhowr bilood joognay
baan ugu tala aan keen waxaan dhahay dal la soo eriyadaanahay anagu waan iska shaqeysanayna Djibouti markaan joognay macallimiin baa ahayn maanta meeshan ma afgarnayno waa in nala garab qabto waa in wax noola sameeyo shaqo abuur oo wiilkan ama bajaaj yar ha loo gado ama taksi yar ha loo gado adigu wax uu ku dhaqaaqo oo reer meel degan aan noqono halkii hadalkayga in la garwaaqsado lagu dhaho waa sax baa lagu soo jeesto lagu yiri waa naag wuxuu noo keensaday reer Soomaaliya oo af dheer oo sidan ah ya heer xitaa xarig lagu hanjabo dhibaato badan adigu ayagana ay marayaan marka waxaan noqonay labada dhinacba ka gubo safar ay silacyo badan kala kulmeen kadib waxay u soo guureen magaalada tan Muqdisho halkan oo ay rajaynayaan inay kaga reystaan faquuqii isirnaciibka ku salaysnaa maadaama ay Muqdisho tahay magaalo uu qof kasta oo Soomaali aaminsan yahay inaysan ciidina ka ciirsanayn Djibouti aan joogay macallin baa ka ahaa xaaskayga asbaranay xaaska asbaranay kadibna waxaan dhahay reerkiina ayaan weydiisanayaa reerkoodan aan dhahay waan weydiisanayaa inaad iskuursano heerka kadibna way diideen waxa taayaa anaga kuma garanayno ay dhaheen kadibna Djibouti adana wada joognay anaga faraxsan kulilee kulli gabadh baa lagu siiyey waa lagu siin doonaa aleena ma waan tagnay kadib gabadh la siiyey ma jirtay waa la dilay meesha lagu xiray oo ilaahay uu ogyahay saddex jeer baa la dilay oo marka la dilay adana waan iska laamay anigu iyadana way xireen meel oo sisleyda ku xireen qol ku xireen anadan Djibouti adana iskookan sii watay marka labaad iyo marka saddexaad suuxna ay dileen indhaha laga xiray gabadh walaasheed baa laga dhahay soo qaad midi indhaha laga xiray waxay rabeen inay qowracaan walaasheed ruqya ay ku dhaheen foolxumada ka carar wiilkan ayaa rabaa inaan la qowraco foolxumada ka carar iyo dadkoo gebi ay dileen guriga lagu tuntay kadibna banaanka lay saare oo la dhahayo wuxuu nagu soo doonay iyo waa la eriyey kadibna waxaan galay hotel baan galay hotel waxaan galay hotel waan galay su-aan sheegi doonaa marka hotel waan galay kadibna hooyada dad bay soo dirtay dad oo mafia ay soo dirtay oo hotelka lagu soo qaracay la rabaan in la qaarajiyo kadib abaaku ma furan subax lixda horena waan baxsaday in badan ayay bulshada dhexdooda ka jirtaa in dadka qaar lagu faquuqo heybtooda marka ay timaado hasaawo iyo hoygal maxamed soo faysan shabeelle tv muqdisho